نقطي حلم هيسيدي والحيرة انتهي القصيدة كم ما قالوا يا يالا كم ما قالوا ما دي مقشاني مك ولا ليال يس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مدن يال ملك استاد الدنيا دافيك جوجل كسر لوادا السهن تي في يدو أون أدي أد يدين كرا لجيل النود بدعة حاجة فرصة مدع إذا ينوبوت مدي لدها أدي أد بات أمها تنتهين أنت أد مرول بقى نقول رنتين أد برنامج كنا نأتوتان وحا أن ما أنت محاي هيدني أن برنامجها أن يقصد يارني برنامج كان ما أنت نيصد يارني كمل نقول دونا دور شوي إنك جيبوتي كده عدونا يدور شوي إنك جمهورية جيبوتي كده عي وقت هاي سمنا دي أن صور دافني وقت دي أن صور دافني يدو أي نوف نقين دونان علي أحمد علي واتر لولو يقانو يوم حاي هيدني عبد العبدو لابدو بقى dalyar maxay haydinay moqtahay mar walba sahan tv no qaadan dhigta no moqtahay naga caawisa maxay haydinay xagga siyaasadda jamhuuriyadda jabuuti ku soo dhawow ali sahan tv abdalla abdo ku soo dhawada ali ku soo dhawow sahan tv bismillaahir rahmaanir rahiim aadman kaaga mahal celinaya walaalkay ayaan leh and wanda wahay waan jooga waxaan isku day doonaa caawa in aan bal isyar dul taagno doorashooyinka ama doorashada soo socota doorashooyinkii hore uga qarsoomay iyo modaliteeyada siday u dhacaan and sidee looga and depuimoga loo sameeyaa and sidee natiijooyinka ka soo baxa ay u yihiin wax aad amba wax lagu qanci karo iyo wixii kale ee aan ka sheegi karno maanta waan kugu soo celiyaa walaalkay Cabdulle walaalkay waad mahadsantahay Cali waad wad mahadsantahay walaalkay waan ku salaamay soo dhawow ayaan la waan ku salaamay dadka rajibtay ku xiran Sahan TV na waan salaamay waan dhawahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh goob walba iyo goob kastaba ku xidhno telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar hufan Sahan TV dadka iska leh halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV wayay ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba Sahan TV daawadayaasheena qiimaha qayaha leh ee adduunka daafiga naga daawanaysa intaan aan moogtahay qodobadii doorashooyinka ee maanta inay ku tala galay aan gelin waxaan sultaagi doonaa amba dib u jileeci doonaa maxay haydanay team baadhida iyo baadhiyada maxay haydanay Ismaaciil Cumar Geelle hadda shacabka jamhuuriyadda Jabuuti iyagu gaajoonaya saxarada ku nool lacagtooda uu ku bixinayo intaan aad idin falqeyn iyadoo oo aan siin doono fursad maxay haydanay qodobkaasi inay iyaguna ay ila qaada dhigaan علي يو موقتهي عبدالله عبدوبة
farsamo yaqaanka waxaan weydiisanaynaa marka ugu horreysa inuu inoo soo tabiyo muuqaalada aanu ka hayno team badhiga nimanka iyagu ka qayb galay iyo maxay haydanay taageerada ay siinayaan kiritaliska ismaaciil cumar geelle iyada oo ay wadanadooda ay ka imanayaanna ay u raadinayaan dimuqraadiyad wadanadooda ay u raadinayaan xuquuq shacabkooga laakiin shacabka jamhuuriyadda jabuuti waa yaab waxay ugu qasbayaan ay u rabaan in ay moogtahay u haysto nin kiritalis oo macangaga ay weliba ay lacag ku qaadanayaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti lacagteeda qaadan waxaa naga sugtaanba waxa weeye muuqaalada iyo sawirada aan idiin hayno inaan moogtahay aan nila qaybsano sida aan u falanqayno maxay haydanay baadhiyada jamhuuriyadda jabuuti hadda ka socda kambaski sharaton hotel nimanka fanaaniinta iyaga laga soo qaadayo wadanada jaarka qaar laga keenaya yurubta iyagu maxay haydanay lacago waxaan rabaa inaan hal sheeko inigu soo gabagabeeyo nin baa beer yar iska lahaa beer waxaa la dhaho beer buu qodan jiray waxaa u yimaaday qolo beerta ninka waa maalin walba waa loo waraabin jiray toddobadii beriba shan beri baa loo waraabin jiray qolo kalaa u timida waxay tiri wareea maalin walba annaga kuu waraabinayne dadkan kuu waraabiya isdhaafi oo annaga meeshana keenso niyo maadigadaysaan buu dhi beerteeda si fiican baa laygu waraabiyaaye meyi bay dhaheen oo way tashkiiliyeen nimankii meesha ku hayay ee u waraabin jiray buu iska eriyey maalinkii uu iska eriyey ayagii buu keenay wandhay wuu waayey beertiisii wax u waraabiya oo beertii biyo ugu shuba maalinkii dambaa marka waxaa dhacday inuu ka daba wareego ka daba wareego oo yani dee adugu ka heli waayo wax jawaaba maalinkii dambaa beertiisii iyagoo ay marayaan buu gaadhigii kula gadoomay gaadhigii markuu kula gadoomay isagii baa u yimid iyagoo dhaawaca dhaawac iyagu uu god u qoday warhanna aasin waa nool lahay iyagoo le buu aasay marka magaaladuu yimid markuu magaalada yimid buu wuxuu yidhi nio nimankiibaa meertayda yimaaday shil bay ku galeen iyagoo leh hanna aasin waan dhaawac baa nahay baan aasay nimanka maxaad u aastay baa layidhi dee beentay hore ay ii sheegeen inay sheegayaan baan mooday buu yidhi ay dhinteen mar hore ayna noolayn sidaa darteed beentii hore ay ii sheegeen baan haddana moodi inay ii sheegeen sidaa darteed baan u aasay buu yidhi waxaan inii sheegayaa dowladnimaad haysataan mucaarad yuuna inii sheekaynin mucaaradku haddii wax la taaban karo inii keenaya dalka ha yimaado dalkana waxaa ka fuliya laakiin bannaan yuuna waxba iniiga sheegin waa inaad dowladnimadiinna haysataan xaalku waa shib iska dheh suldaan seereer waa inin la joogaa magaaladuna waa dhiindhiin dee hala baashaalo shib iska dheh waxaana hadda ku soo dhawaynaya waayo cabdi maxamed cumar federaalka intuu u yeedhay sasabay oo yidhi walaalo xilkaaga inuu ku noqo cabdiyow wax la-aantaa kala soconaya ma jira inta adigoo raalli ah shuruudahaagana waan aqbalaynaayo ku noqo oo xilkaagii dib ugu noqay dhaheen marka dulmidiin xaggee bay aaday ninka waa yahay waad maqashaan nimankaasi maxay haydanay ninkaasi wuxuu af carabka ku jiiday isagoo dhaleecaynaya mucaaradka ninkaasi wuxuu qaatay dhacdo amba maogtahay maanso amba muu qaatay maogtahay aragtii amba waxa la oran karaa soomaalida dee moogtahay sheekooyin soomaalida dhex martay ah ninkaasi wuxuu caddeeyey kelitaliye ismaaciil cumar geelle beentu shacabka jamhuuriyadda jabuuti u sheegay dib ma noogu sheegi karaa ninkaas halkaa isi soo taagay nin maaha nin reer jabuutiya mucaaradka jamhuuriyadda jabuuti ma waxay mucaarad ku yihiin waddan uu isagu degan yahay maseerka shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay ka dilaalayaan waa ninkaas waa jawaan iyo suuraan waa suldaan seeraar oo isagu macangagii cabdi ilay aan ognahay dhibaatadu u geystay shacabka ku nool maxaa ahdana kilinka shanaad oo aan maanta jeel ogaadeenya aan maanta maxaa ahaydeen aan xaggan kusoo koobi karayn jirdilkii dumarkii xaggaa lagu kubsanayey dhibaatooyinka uu sameeyey uu soo taageeray maantana intuu jabuuti yimaado ismaaciil cumar geelle intuu u heesayo abiy axmed u heeso muu heeso mustafa cajar marka nimankaas maxaa ahaydeen ka dilaalaya maseerka shacabka jamhuuriyadda jabuuti dollaarada ka qaadanaya annagu taandooyin iyo jinkadaan hoos seexana ina aad
timbaadi lagu sameeyo kambaski iyo sharaton hotel oo lacagii shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay bila koraan maantadaas ay hadana waa bila biyo shacabka jamhuuriyadda jabuuti afar ishe bila biyo yihiin in ay dadkaasi timbaadi haday tahay sooraan haday tahay kan ila kan leeyahay maxay haydanay sooraan iyo jawaan kan kale leeyahay maxay haydanay sudan seera aliyo arrimaha ay ka soo kala waa arrimaha ay shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay dub qaadan kareen ana aad iyo aad aan uga yahay markaan arko nin masarkii shacabka jamhuuriyadda jabuuti ka dilaalaya oo ka dayaya waa nin aanan naxayn oonan moogta shacabka jamhuuriyadda jabuuti ee shalay tolo markuu qurbaha yimidso ragan sooraan iyo ninkan kale jawaan iyo qurbaha markay yimaadaan shacab reer jabuuti dollar u hura oo u gala baadhiyadooda nimankaas waxaan rabay intaana barnaamijkeena aan maanta noo soo diyaariseen adi iyo cabdilla cabdo caliyo in aad mid ka tiraabto aad baad u mahadsantahay horta oo arrin naga yaabisay baryahan dambaba markii hore waxaad arkaysay in cumar inuu yidhi war iga baadhiya amba campaign iga gala wadanada jaarka waxaad arkaysay isaga oo buur ama harageysa iyo meelo kalaba diridhaba looga sacbatumay oo la leeyahay waa nin fiican marka taas mid baa keento pressureka kaga imanaysa adduunyada iyo mucaaradka dabadda jooga oo ogeysiiyey arrimaha jabuuti siday u socdaan ayaa keentay in uu ka doonayo inuu ka dhaadhiciyo adduunweynaha uu yidhaahdo jabuuti iska daaye geeska oo dhan baa layga jecelyahay taasi waa mid laba horta faragelin inaa lagu sameeyo doorasho waddan ka dhacaysa ay dad ajaanibi ku sameeyaan waa dembi ay waddanka ka galayaan in maxkamadda la taago la qaqabto oo la xidhxidhay ahayd waxaas reer jabuuti bay qusaysaa ma qusayso dad ajaaniba oo meel kale nooga yimaa tani lacagta ay soo doonanayaan sedemeksaneer anaa runta kuu sheegay fanaan uu yahay ma jirto abwaan uu yahay ma jirto abwaanki iyo fanaanku ummadday u haysaan ma nin dictator oo dadkiisa lena sedemeksaneer soo shaqo tegay oo xoolihii ummadda reer jabuuti sida ay ku qaataan u yimiday weeyaan taasi saddex waa dad la leeyahay monopol lagu haysa dadka reer jabuutiya oo la leeyahay ansixiya xaqdarada siday xaqdarada u ansixiyaana heesa iyo ruwaayada iyo ayaa loogu samaynayaa lavage de cerveau marka waa adiga arkaya halkay nala gaadhay laakiin wuxuu tusay nina cumar wadankan haddeed inay cidna lahaynay cid kastaba usoo shaqatayn karayso waan kugu soo celiya walaalkay cabdalla kusoo dhawow nimanka qowlaysatada ee ka dilaalaysa maseerka shacabka jamhuuriyadda jabuuti ee faragelin ku samaynaysa doorashooyinkeena maxaad yaa adiguna aad ka leeda ninka maanta halka ka hadlay waxaan u arkaa nin qeyran mas-uula oo magaranaysa nolosha ka dhacay halkuu wax ka baran lahaa buu u yimaadaa inuu mataqaanaa uu heyso oo lacag ku gurto ninka waxaan ka haynaa inuu telefoon soo wacay dad aan garanayno waana sheegi doonaa inuu yiri jabuuti horumarkay gaadhay haiga hadho ciyaalo suuq waa laga hayaa telefoonkii baa laga hayaa intuu soo wacay wuxuu arkay jabuuti dadkoo baaba'a telefoonku soo wacay bisaa ku yiri jabuuti horumarkay gaadhay haiga hadho marka dadkan mersenerada ah ee waxba baran ee aqoon lahayn ee doonaya dadka reer jabuuti inay ku tufaan laakiin waxaa taa ka dartay caaqa oo xoolaha dadweynaha ku ciyaaraya ku baadhiyaya inuu adduunku tuso waa li jecel yahay cid jecel ma jirto annagu waxaan leenahay lacagta aad campaignka ugu samaynaysa campaski ee lagu tubisayo ummadda gaajoonaysa geli ee waxba haysan ee biyo haysan waharaadku hayo geli iska dhaaf waan ognahay resultaagaaga 900 baa igu riday waana ka hadlaynaa doorashada jabuuti sa uga dhacdo eesaa loo xado oo nagama qorsoono waxoo dhan waan haynaa dooniyaga say u xadaan baan haynaa marka waan ka hadli doonaa laakiin ninkaasi ninkaan nagu yimid ee ogaadeynaya waxaan leahay sharaf malihid bilaa sharaf baata waxaad hunguri baad qaa hunguriga inaad dadka jabuuti markaa timidada caydid aad tiri horumarka jabuuti haiga hadho inaad lacag soo dirtid nin ciyaala suuqa tahay waxaan kaala shakaysanaa iska yar cilmi malihid dameer baa tahay waa kan kugu soo ceshay ayaalo ayaalow weli maad aragtay nin reer jabuutiya oo soconaya oo ka heesaya xamar amba diridhaba amba somalilandan agteenna fanaan reer jabuutiya amba abwaan reer jabuutiya oo tagaya
oo ka hadlay mad aragtay wali doorashooyinkooga wa maya may maxaa annaka teena markaa keenay inay adduunyada looga yeedho fanaaniinta jirta markastaba iyo abwaanada jirta oo la yiraahdo war soo yaaca halkan bay casha talaay odogtahay oo hadday jiri lahaayeen siyaasiyiintii waaweynaaye waddanka beryihii hore allah u naxariistee kama dhici jirin waxaas marka maanta nin siyaasiya reer jabuuti isku sheegaya amba waddani isku sheegaya oo wixii ka dhacaya waddanka ka hadli kara amba farta ku fiiqi kara ma jirto berina waxaa la odhan doonaaba war ma lihidilaba waddankaba waan kugu soo celiyay calina waa ka sidaasu calina u sheegay weeyaan maxaa ahayd inay ka dhigay maxaa ahayd inay masaadkii shacabka jamhuuriyadda jabuuti timir xabaal taalla maxaa keenay in maxaa ahayd inay aad u raadiso ninka suldaan sera liyu boolis buu ahaa inaad maanta maxaa ahayd inay aad marka aad ku noqotid magaaladaadiina aad u raadisid maxaa ahayd inay dimuqraadiyad iyo aad tiraahdo waddanka waxaa laga rabaa in wax laga hagaajiyo ood waddankaaga aad maogtahay inta yare maogtahay aad aad u degantahay ogaadeenya in aad horumar aad ugu maogtahay aad ugu moogta ugu dadaashid markaad halkan timaadidna aad macangaga aad agtaagtid maxaa keenay maxaa ahayd inay somalilad yarkaana looga keene shacabka somalilad iyagu dimuqraadiyad iyo soo arkayna waxay ka dhigan tahay maxaa ahayd inay nin macangaga sidudka ula dhaqmo soo arkay waddankiisa markuu joogo uu dimuqraadiyad iyo wax moogtahay iyo horumar iyo xaquuqal insaan iyo xuriyatul qool mar walba u dadaalo markuu halkan kala yimaadana inuu yidhaahdo isgarabtaaga nin macangaga dictator oo shacabkiisii cadaabay oo shacabkiisii jalalka ku haya waa mucjiso cajiiba laakiin anu waxaan leeyahay waa gardaro xaafadi xaafad kale sidii ugu wareegto maxaana ka dhigay masaarka jamhuuriyadda jabuuti in maxaa ahayd inay ay noqdo timir xabaaltaal intaasaanu ku dhaafaynaa shacabka somalilad shacabka ogaadeenya waa salaamaynaa inay yihiin dad wanaagsan oo iyagu mar walba xaqa u jooga inay yihiin laakiin xabad xabadda iyaga kasoo baydha ee iyagu soo doonanta lacagtana qawlaysatadaasna waxaa weydiisanaynaa inay shacabka jamhuuriyadda jabuuti ka qabtaan inta aan annagu meel iska dhigayno macangaga annaga waddankaygii isagu isku baayay waayahay cali xag maanta waxaan barnaamijka aan maanta aan u fadhina halka waxa weeyaan shacabka aan usoo diyaarinay jamhuuriyadda jabuuti ee adduunka daafeega ku nool waa doorashooyinka jamhuuriyadda jabuuti ka dhaca kuwii hore ka maanta soo socda siday u bici jireen cali kusoo dhawow bal isdultaag doorashooyinka jamhuuriyadda jabuuti adigo oon marka dambe su-aalaha ka weydiin doono haddaad qodobka doorashooyinka isdultaagtid kusoo dhawow saxada horta logumaan kuma soo koobi karayno maanta aan barnaamijkan laakiin intaan ku odhan karno ayaan ku odhanaynaa ee doorashooyinka dee waad og tahayo horta taariikh ahaan hadnaa dib ugu noqono naga soo bilaabo sideed iyo afartankii ilaa lix iyo soddonseeskii waxa la odhan karaa waktigaas wuxuu ahaa waktigii gobonnimada loo halgamayey ee gumaysiga lala dagaalamayay ais periyodyo badan ha jiraan intaa intii ka horreysa dadkiinu waad ogtahay wax xoolo dhaqatay ahaayeen runtii dad baadiye iska joogay ahaayeen way jireen leadershipyo si loo doorto markaan food ka hadlayno waad ogtahay inuu waktiga wixii ka horreeyey waxaa lagu saadaalin jiray amba lagu soo xuli jiray ma odhan karayna lagu dooran jiray baska doorasha mid lagu soo xuli jiray dhaqan ahaan waad aragtay ugaasidee sida loo doorto suldaanada cafarta sida loo doorto waad aragtay inta badan waa anaka waa reer buu ka dhashaa markaas qolo waxaa loo eega haddana siyaabo kale oo lagu soo xulo ayaa jira ayde oo dhaqan ahaan ah taa kadib haddana leadershipka waxaa lagu noqon karaa wax curod baa la yidhaha dadkeena waa taqaanayo ninkani waa curod ninkii reerka ugu weynaa ayaa dee maamulka haya saasaa lagu soo xuli jiray dhaqan ahaan inta badan waxaa lagu salayn jiray dhaqan markaan kasoo gudubnay ee degumaysigu yimiday haddeetoole wuxuu noola yimiday habkii isaga waddankiisa lagaga dhaqmayey maadaama aan ahayn departement francais markaasaan soo galay in doorasho la galo marka waktiyaasha doorashada la gelayay meelaha toddobaatanadii adigu sideed iyo kontonkii wixii ka dambeeyey sideed iyo kontonkii ilaa waxaan odhan karaa soddonseeskii
waxay ahaadeen referendumyo dadka la weydiin jiray un haa ama maya gobonimo ma doonaysiin mise inuu Faransiiska nula fuliyo marka referendumkaaba inta badan dhici jiray sankontwiitkii mid baa dhacaan aan jeclahay soosound setkii mid baa dhacaan jeclahay kii ugu dambeeyey soosound seeskii buu ahaa ayaan jeclahay markii dadka la weydiinaya ma gobonimo doonaysiin mise gumaysiga labadii hore gumaysigu wuxuu yidhi dadku isku maandhaafsanaayeen waxa la yidhi gumaysigu ha joogo lix iyo toddobaatankii kadib markaan nimid gobonimada helay markaasaan doorashooyinka usoo gudubay sanadadii ugu horreysay doorasho ma jirin oo waad ogeyd xisbiya ma jirin xasan guule iyo partiga unbaa jira oo loogu ridayay kadib bay timiday haddeetoole caqabadihii iyo dhibaatooyinkii foodka nagala soo saar saaray walaalkay waan u hambaynaya aan kusoo noqon doonaa cabdalle عبدالله هو هويا دورش اسمع بوم عليه وحان وكبلا بيا 1977 كيما كبلا بيا هورتا السيد داتكو داتك رجب وتموه وقا إلا هون حريستي حسن قولي دا ابتدون أمة دا رجب وتموه عدين عديس مجرين مدحوين لما دورينين برلما دبيتيغا دورتي إلا شامبو دا دبيتيغا دورتي أو كارنيغا مدحويني markii dambe waxay ka dhacday dalka walowga 1981 kii kuna sagal boqol iyo kob sideetankii xisbiyaasha dhan baa la mamnuucay wuxuu sameeyey parti unique iyo sameeyey doorasho kama dhacin dalka Djibouti ilaa 1992 constitutional la sameeyey markaa taa waxay ku tusaysaa dadkii dalka qabtay inay dalka wanaag u taraan may qaban waxay doonayeen qof adeer loo yahay iyo jufayar inaa meesha magaranaysa ay haysato forever marka taasa keentay in meesha election ka dhicin 1992 markay fruitku 1991 fruitku kacday waati ilaa uu naxariis ah soo gudbiyay dimuqraasiyadda waxaanu naqaanaa laba qof oo midil isku dhiibay dimuqraasiyadda cidna ma ogoleyn mar rabin meesha laga tago in baasha dhal noqotay wareegto u bal doonaa laga dhigo 1992 markay election ka loo qararay election ka ilaahay uu naxariisay jaamac ilaabe uu ku guuleystay election ka asaga helay laakiin election ka waa la xadaa dadkeenu waxay moodaan election ka inaa saxaaradaha la buuxiyo maaha waxa weeyaan dooniga marka la soo duro minister interior-ka meesha seeni independent ma jiro free press meesha ma fadhido oo tirada markay la soo gudbiyo loo keenay minister interior-ka dowladdu baa ku dhan xisbiga mucaaradka kaba ah kuma jiraan marka anigu hadaan la qararay Ismaaciil Umar oo 10 halay asagu laba halay taydan baa asaga la siiyay tiisa maaniga la siiyay cid ka dabeytay kartaa ma jirto saasa u xadaan nambardan skri markasta waa sax weeyaan nambarkan baa isweydiyaa waxaan anuu halay baa asaga la siinaya wuxuu halay baa ni la siinaya marka meeshani tuuga ka dhacday 1999 kii Ismaaciil Umar gelisay ku miday tuugu ku miday ilaahu naxariistay Muuse Axmed Idris baa helay 180 buu helay ilaa balayay ilaa complete baan balayay marka waxa la qabtay ilaahu naxariistay Yaasin Yaabe meesha waa loo xogay Ismaaciil Odaga Xasan Gulinda ilaahu naxariistay ilte complete inuu ina kii soo helo waayo waxan baa la sameeyay inay reer oo ka un ku wareegto oo dad kale meesha qaban system kale dhigay baa helay Demil Diski markuu Ismaaciil Umar geelay oo doonayay inuu constitution ka oo masdaxad u qararo waxa la iskor taagayay Daahir Ahmed Faarax bal iskor taagayay markii la yiri nin laba jinsiyood wata ma carari karo iyo nin ninku hadduu dhaafo daada 47 ma carari karo waxa loo jeeday Ismaaciil Geedi ee Adan Roble waxani waa in constitution sur mesure waxay sameeyeen inuu asagu meesha joogo maanta tala waxay taagan tahay maanta saddex toddobaad jir weeye wuu ku talagalay sanka mondaga asagoo 4 toddobaad ka gelin waxa jaakiil baa laga soo shaqeeyey hadduu galayaa iyo suu dad ugu wareejin lahaa buu ku jiraa marka taa insha allah ummada rajbuti way kacayn marka wayna ogaadaan lacagtan uu campaign ku galayo maaha campaign waa lacagtii kale fursad kale oo lacagta lagu weecsado door 100 million baa la qaadi waxa loo oran combine ku baxday Ismaaciil Umar geela jeebkiisa ka bixiya saasoocdi treasure waa lacagtii ummada wuxuu dib u qaadanayo u gelinayo ma taqaana koonfurada uu gelin jiray ta kale waxaan xaqan ka sheegayaa waxaan sameeyay baaritaan badan baan ku jirnaa insha allah dhawaanta soo saari doonaa waxa Ismaaciil Umar xoolo u haysto adduunka yaala dagaa faraha gelin doontiin waxa barafadina waan haynaa ummadana war hor dhigi doonaa waa waxaan sheegayno dalka inaan ku dhisno aan doonayno aan hadaan hayay aan hadaan hayaa fayanka CNTD-da waxaan
دلك واحد كل سيل هين محا هين محا ومدة دتك شقين العقد لو سينا يان سين دونو دتك فاهمي أبي شامير كقطة كنا لو أنا قرني بقول كل متك أنا دتك فاهمي قال إيه أرضي دل باتل كون دتك جبوبي إيه رتريت قالي ملو واحد أنا يو إن عندنا يلبرو مارشال العقد واحد لو كل سيو وحولها دتك لقوا عصير ومدة رجبوتي وأنا وحوله بدن حلك كمشي جيو ولي واحد كوجبنا باريتان يوان دميني إن شاء الله دوام بشي دونا حولها انت هايستان انت بلينا هايستان دبدو كومغان اي مغانا سادل كان كوسو علي دونو اي داتكا ومدى ريجي بوتلو علي دونو نيكانا لو فوتون اي ساعب كالوتو مايو واحا وي دا بادي وي مدينة باديان يا نيكان جا ريجي بوتعاية كل معارض كعاية بادي وي مدينة هاساوو مركا وانا كاهينا وحجري كاوا كعلينا يا خورا مركا جي بوتعاية قهدو هلا وديو كيري يحاكو كيري waa hayna warka wuxuu imid mataqaana inuu haasawo oo meesha ka baadhiyoon boo imid day waan ku soo cishaa yaalo waya iyar baa ku daraya yaalo nayir waxa ka yaabinaya doorashooyinka jabuuti ka dhaca hadaad eegtid ama dib ugu noqotid statistikada waxa kaaga soo baxaya markii ugu badnayd ugu badantaa 200 oo kun oo qof oo jabuuti ah fotis iyadoo marka lagu tilmaamayo 800 oo kun 900 oo kun een marmarka qaar kood waxa arkaysa 100 kun ba fotaysay dadkan 120 marka ina umarayta u fotaysay waa 60 kun hadiba uu yiraahdo badsadaba 60 kun oo qof oo reer Djibouti ama 80 kun iyo isaga oo fotays dadka inta leeg cod 80 kun oo qof uu ka helay iyo nagu xukumaaysa wadanka u dhacaya waxa ka yaabinaya soo dhaafatas qof ki kale ehelay amba waayay iyada la dawarayay oo la leeyahay war intaas oo lacag aan ku siinaynaaye waa inaad saxiixdaa process verbal waxaasi waa xadid haday maxkamaddu jirto la isku xirayo laga daba tagayo waxaan ku sheegayaana waxa jiray nin baaskiilada ordi jiray oo muddo badan ordi jiray oo bilada badan qaaday magaciisi hadda ma haye en intii oo dhanba tuugu ku helay waa laga daba tagay oo biladii oo dhan laga qaaday en waxaan ku sheegayaa amba halka ka sheegaya haddii ay cadaalad timaado even kandidaad ama mar la dhiganaya ee sakariye Ben Johnson wani walaalkay waxba daawo maayee nika wala Ben Johnson yes thank you brother thank you ha markaas xitaa ninka la dhiganaya in hadii uu daacad u la dhiganayo laakiin hadii uu u xalaalay leeyahay lacagtaana wadanka dambi buu ka galay xaynimo sa u garo marka ay cadaalad timaadana ina maxkamad lala tiigsado oo de dariiqi in cadaalada lala maro dad aan waxba sameyn ba xabsiga ku jira waad ogtahay dadkii wadanka xadayna waad iga arkay marka waxaan ku leeyahay Djibouti xitaa maanta doorashadaas haday dhacdo waad arki doontaay balu fiirso 400 kun ama 200 kun oo Djibouti ayaa fotaynaysa haddana ta ka taagan waxaaba la dawarayaaba oo la leeyahay war kaar fotayadi qaata ama ilbaabka lagu gargaraacayo dad baa loo dhiibo qaata la leeyahay inta waxa laga cabsoonaya to d'abstention inay meel sara gaadho ay opinion international kuna in Umar way ka soo jeesay ilaadin ruuxani doorasho ma saaxiibo waan kugu soo celi waxaan ku darayaa ayalo ayalo waxaan ku darayaa wuxuu cali yiri merid waxa weeyaan ma og waad ogtahay USNT barigay badisay Demil Treska ahay wasiirki arrimaha gudaha bariga hayay wuxuu siiyay liis electoral ku siiyay oo mucaaradka iyo asanta markay isku soo dhawaadeen liis electoral ku siiyay waxay ogaayeen mucaaradku bureau de vote kasta inta ka codaysay ogaayeen labi tabakee habeenimo iyo asanti way baadiyeen inay helen oo way hayeen liiska wa liis dadka loo sheegay wasiirka bariga uu xarasana wuxuu siiyay liis electoral ku siiyay iyo asanti way baadisay marka ilaa 4 subax la sugeeyay saamaganaysa local bedelo waxba ma hadaan to the participation uu sheegayo walaalkay Cali way dhaadhiciyaan markay geelay siinayaan numberka way dhaadhiciyaan taasi ku ciyaaraan wixii ma garanaysa ay footeen abstentionga geela lagu shubaa abstentionga waa la yareeyaa waayo haday meeshan ka dhacayso cadaalad oo foot cadaalad oo sharciyaysan free press yaa dul joogi lahayd waxa dul joogi lahaa mucaadadkii la cararay waxa dul joogi lahaa masuuliyiinta siviilka yaa leegi lahayd laakiin meel ay saddex qof
ومنستر دران تليركا دونيغا كهلان دي بدها هي جيبوتي ام باك لاق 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 وحليرا دميه شيكدا لاقا لكن نو مقدس كريغا مركز سواش كمد كاكو معياران نمبر جايشن بالسين يا علي علينا كاغي علينا كيسي بالسين هذه لوكسينه لوكسينه ما قرن مركا وها وي ماشي وليت كما دحين دولشو خولو قراله كما دحين اسماعيل عمر جيل ولي مهلين لعقاها والله حدا صدق افر بقوله مولي بو كسو قادنيا ما تقانا تريزوركا هندو تريزوركا لعقا وايو قال ريبليكان دراو ديبا شانكوشو كيرا تاغا دوانكا واحد لعقا يا كسو قادا ورميش واحد نقطه الدكان تكلو وحان كو شيغيا وكلا كو دريا حلكا منيكا صعب كلو تومي دكا باديكا كو جيري درع الله درع الله سينيو يا فرتا قارو waa hawayaan xoolooyo dhan buu haystaa xoolooyay ku noolan lahayeen buu haystaa in ay qabri ka soo baxeen baa la moodaa saacad bay u tumayaan xoolooyii buu laqay waan taana waa sawirna umaduna waa la arkay marka inuu beereeyo ama inuu dacweeyo dadkii jaraayid ka qoray yaa sugi doona taa kugu soo cish way hay lister electoralka sheer duu taagaya anaguna iyo ali lister electoralku taagin maxay haydeen listiga si amba moqta magacada si la soo saaray doorashooyinka waxa tiri marka ay election ku dhamaadaan doorashooyinku dhamaadaan waxa laga saxeyaa warqado oo galaasha amba process verbal baad u tiri bal u iftiimi waxaad wajeedid halka isdul taagna maxaa haydanay listiyadaas soo baxa horta list electoralku waa wax update lagu sameeyo ama markasta imika ingiriiska way dadkay dhageysanay way garanayaan hana no soo diray waxa la sameeyaa de sida recensement iyo kale shanti sanadood waa buugnaa inta lagu la soo diro sidii loo ogaado qof kasta adresskiisa inuu galo maalinta doorasho timaada oo lama gabgabiira intayna dhaweynba ya qof kasta halka uu galo intii dhimatay inta kasoo jawaabi weeyda inta dhawaan aguri ku soo biirtay qaan gaadhay waxa soo dhay waxa la yaab la yaalo anu soo halka 20 sano oo ingiriis kaarta electoralkaygi wuxuu yalla district gacantaada magacaygii ba yalla yaa ku footaynay seelay ugu daray listiga 20 sano ka maqanay dadka dabada jooga oo dhan iyo dadkii dhintay oo dhan ayaa ku jiro karfada waxa meesha buuxa boqolkiiba 20 wada kama joogan ama sad amba wadkiiba qaaday amba way ka dhoofeen amba karfootadani way tuulan yihiin oo maalin kastana waxa lagu qeyliya war kaalay oo qaata war ingiriiskan joognay halka ka qaadanayna amba kanada joogan wada heer taasi waa taas tani process verbal process for qofka uu masaxo biro kastaba qof baa jooga oo eega hadayna jirin de seeni daacada marka tankeena waa u taayo amba partiga ba qof dhigan jiray amba kandidaaga qof dhigan jiray oo eega siduu deerilmoonga u socdan en mudooyinka dambada waa isoo ogtaayo waa ogtaayo walaalkayo wixii oo dhanba way isku dhaxdaateen marka iyaki ba jooga iyaki ba tirinaya kamaasha proze verbal ka saxayaya wandiki ibn umar kanban igu sameeyay jaadka u bixinay where we are going to ninki kanban igu bixinay lacagta ay iyo hadana delegate u ah oo biroga u jooga marka madorasha proze verbal ka la saxayna cidna ma tixgeliso laakiin ta muhiimada ugu weyn waxa weey in umar ma noqon kana madaxweyne qofkaas oo yiraahdo maahine uu iga helay marka sidoo u yiraahdana jabuuti waa loogiyo corruption way dhaafteba ka tusaaleer hadan ku soo qaado kandidaayada ama kandidaaga imka jooga wuxuu yiri walaalkay oo passport-kaygi waan celiyay soma yes nationality française boo waxaan dhigayaa wuri 5 milyan oo kaga qayb galo waxaan bixinayaa buu yiri meelaha 3 milyan 6 milyan 6 milyan oo campaign ku galo waa doctorina c'est participant perdant isaga iyaga garanaya in uu waxba ka helayni doorashada qofna inuu keelin laba inuuna in Umar doorashay isaga daayay cidna keelin inuu ganaayo markaas waxay ku tusaysaa even kandidaagu inuu korrupt yahay oo u socdo sid uu meesha wax uga helo waan kugu soo celiyay Cabdallaah anuga tagaanta waxaan ku darayaa ayaalo Jabuuti waxa jira waxa la yiraahdo act waxa la yiraahdo act de notoriété suppletif maxay ka dhigan tahay kontenero waxa la geenayaa waraaqadii kaararkeeni Somaliland ya Hamar iyo Ethiopia waxa la leeyahay in kani Abiba Rajibuti aha waraaqadii wala siinaysu fotoyo
waa kulaha waa wali maanta waxaa jira dad badan oo ku nool somaliland peut-être la population somalilandaise waxa wala haystaa kararkii jibuuti waayo kontenero waxaa la geeyaa beena ma oran karaan waana run kontenero waxay geeyaan kararkeenna waxaa la yiraa ninkan abiba jibuuti aya halkan buu ku dhashay ku koray marka warqadaha la siiyaa xamar iyo wadarki doontiin inta ka footeen doontaaba hargeysa xamar iyo qasulka ethiopia waxaa soo dhawaa waxa la jibuutiya oo kararkii baa la wasiiyay taas weeyaan dhibaatadu meesha ka taalla oo ismaaciil cumar dalka ku baabiyey dalkii waxaa yeeshay dad dalkan ku dhalan yaa yeeshay oo dalkan shaqo ku lahayn oo warqadii haysta wadiga arkaya baasaboorka jibuuti lama ictiraafsano hadda cid kasta haysta markasta lala maraa marka ninka dalka guntu ka riday waxa weey sidii dalka looga qaban lahaa annagu aanba waxa cararo ama wuxuu doonaa sheegto ma ictiraafsanin waxaan leenahay irxal meeshan isaga tag dadkii lahaaba dalkan maamulaya ummadooda xoolaha u soo celinaya ummadda sharaftoodii u soo celinaya dadka iyaga waxaan doonaynaa sharaf iyo cizina ku noolaadaan inay helaan mataqaanaa lacaga ku noolaadaan inay dadka retreat gala meel lagu xanaaniyo ay helaan meel basas loo iibiyo la geeyo magaalada la tuso markay gaboobaan oo programa badan baan u soo wadnaa haddaan nahay sentideeda waxaan kaloon wadnaa inaan shaqooyinka abuurno waxaan wadnaa plan marshall in dalka sayd u dhan tahay baan u dhisno lacag amaahan u baahnin lacagta waxaa haya caaqta kasoo qabanaynaa taasaa dalka lagu dhisi taasaa takhtara lagu dhisi taasaa tacliim fiican la sameyn marka electionkan waa election maaha waa baadhisu lacag ugu xado ma kafiso wuxuu haysto wax kaluu qaadaya marka waan kugu soo ceshaa yallo wayahay madama ku dhawaajiya somaliland waxaad ka yaabaysaa absurditega ugu weyn ayaan low waxaad arkaysaa kampanigoo laga galayo amba somaliland amba ethiopia waxaad arkaysaa meeshiio laga footaynayo amba somaliland laga footaynayo amba ethiopia laga footaynayo amba xamar laga footaynayo waxaba dhici kartaba dadka jabuuti ka footaynaya intay dadka dabadda waraaqadaha la geynayo ay kaba badan yihiin laba war iyaa ilaalinaya meesha laga footaynayo dabadda amba hargeysa ha ahaato amba buurama ha ahaato amba dirdhab ha ahaato qofka ilaalinaya ee jooga wacyo soo safiirka in cumaru meesha dhigta ma yes no marka natiijada ka soo baxaysa waad og tahayba waa waraaqada halka ka qaada halkaa geeya ku gura keesaska soo tiriya una soo celiya marka dadka reer jabuuti waxaan ugu baaqaynaa war waxani doorasho maa waddankuna uu dhaxal wareegay marba haddii kampanigiinii laga samaynayo hargeysa iyo buurama iyo dirdhaba iyo xamar haddii laga samaynayo kampanigii foodkiina halka lagu qabanayo innikuna aad dhex joogtaan meeshood leedihiin wargaaja nagu laysay shoomeeriin baa ku nahay waxaan ka qabanna ma jirto waddanku uu dhaxal wareegaye war dadkii lahaayow war kaca oo sare joogsada food baad sheegaysiine waxaad arkaysiin innikoo waddanka cidla dhex jooga waan kugu soo celiyay marka anigana waa yar qadanayaa ayaalo waa yar qadanayaa xusiin cabdalla waxaan hore u yidhi jaaliyad waxaa jirta aan u bixisa jaaliyadda baasaboorka oo ku dhaqan somaliland ethiopia ilaa puntland ilaa xamar jaaliyaddaasi may arag jabuuti warqadihii jabuutina waa la siiyey siday doonaan baa ku helaane haddii iyaga loo ogolaada in ay codeeyaan ay doorashooyinka ay galaan ay codeeyaan oo halkaa loogu ogolaada in logu ay ka codeeyaan maxaa u diida markaa meelahan kale in loo moogtahay yurubtana looga soo codeeyo moogtahay doorashooyinka jabuuti cabdalle kusoo dhawow waxa weye horta intaan taada ka jawaabin waxaan kuu sheegayaa proces verbaalku ka dhawaajiya cali proces verbaalka laba proces verbaal baa la sameeyaa ta ugu horeysa say u dhacday bay u sameeyaan proces verbaalka safoodka u dhacay xaq ahaa ismaaciil baa loo diraa siday u dhacday tii kale ee la bedeliba haddana la sameeyaa asaga haddana loo diraa marka maxaa la sameeyaa tii la bedeli baa loo diraa qoladan lagu sheega lagu leeyay seeniida beenta meesha ku fadhida taasaa loo diraa magara taasi ku dhawaaqa ta kale aan ku diray waxa weeye ninka electionka xukuma waayo adeer buu yahay wasiirka arrimaha gudaha waayo adeer buu yahay marka waa famiga uniyakan baa laqlaqdaa say doonaan bay ka yaalaan tani su-aashaad ii weydiisay igu soo celiya yallo iga baxdee haddii had jaaliyadda aan u bixishay jaaliyadda baasaboorada waxay iska haystaan warqadaha jabuuti waxay degan yihiin
Somaliland degan yihiin ilaa waxay degan yihiin Puntland ilaa dhulkaasoo dhan baasaboordigu ugu tibay qaataan baa cushur bay ku galaan amba markay dhoofayaan dhaqtar ku tagayaan bay qaataan Djibouti weligood ma arag iyagoo iska fadhiya halkaas loo geeyay rajaliyadaas aniga ka dhawaajiseen leedihiin waa loo ogol yahay inay codayaan oo waa la soo qaadaa marka dambe oo dad reer Djibouti aanan ahayn ba moogta laga dhigay reer Djibouti dadkii reer Djibouti ee asalka qurbaan ku daadsan ee ka soo cararay Galitaliga Galitaliska waxa loogu ogolaanayaa iyaguna inay codayaan de waxa weeyaan ayaan loo waa simple kuwa ka footeenaya Hargeysa Buura ma Xamar Darnabe waa ninka safiirku arkaya wuxuu ku riday kurid Ismaaciil tu kale ma taalo tan kurid waa loo dhiibayaa qurbaha hadday noo ogolaadaan day dowladan dhex joogna waxaan control doonto dad soo dirin doonto eegi doonto marka nama qasbi kara waxa banaan doonaa noo kuma rabno marka ma rabaanta tu ay control karaan ay ogaan karaan wixii ka soo baxaya unbay sameeyaan marka Ismaaciil Cumar halaal waligi kuma iman wuu isku ogyahay inuu meeshan helin wuu isku ogyahay meeshan dadku inay doonayn marka been iyo balaayo ku socdaa faraha dhiig buu ku leeyahay ummad buu xaqay intuu cafwi diisan lahaa uu isaga tagi lahaa meeshan waran lahaa dadkayga waa ku gafay wixii xooliyan xadana waatan qabri lama galayso weli wuxuu ku sii adadag yahay asagoo sare jooga ku jiifsada yuu ku leeyahay waan maamuli wartaa way diidan reer Djibouti wana ka dhidhiyaan wallaahi wabillaahi dalkooga iyagoo dhex joogays arkayaan inay noqdeen Falastiin ee dhulka waxba ku lahayn maanta uga dhowdahay waxa warqada haysta waxa dibadda warqada la siiyey kaga soo qaba Xamar Somaliland Burama Dereedawa waxa weeyaan warqadahaydi waa la wala haystaa waa laga tiro badan yahay haddii maanta aan kontrooli weynaanaku way noo dhammaatay dalkan waa u dhammaatay dalkaasi waa lagu muqoorin warqadaha waxay ku heleen si sharci darro ah ilaa hadda la bixiyaa waxa cajiiba masaakiinta cafarta ku dhalatay noordka warqadahana waa loo diidaa kuwii Soomaalilandna waa la siinayaa taa wayan caaqu fikradiisu waa taa caaqu Djibouti waxba kama gelin wuxuu ku leeyahay waxa dabaday aniga cirka isla maraan ha baabaado taa waxaa ku tusaysa walaalkayow lacagaha wuxuu dhibay inuu kaadeerka u yahay kombaynka Jaamac Cali Geele aqalada kaybsan Turkiya waad ogtahay waa xoolihii ummadda markaad eegtid uu kaleedahay Djibouti bijeegu waa 1 milyar waxaa ku jirin boorka waxaa ku jirin mataqaanaa Jeep Telecom waxaa ku jirin Araborka waxaa ku jirin Edeedeega waxaa ku jirin Honeedka lacagta halkay martaa taana anaka cadeyn doonaa dhawaantaan sheegi doonaa halkay marto yaa haysta yaa imsay tahay waa kugu socoshaa yaalo sax sax Cali marka aad leedahay ninka doorashada la galay Zakariye Naanaystiisa Doobiro oo ninkaasi muxuu doorashada ka galaya waa waayaya marka aad leedahay maxaad ugu jeedaa bal shacabka taa waraaqadaha inay sii durtaagaan raba suwadoogeydo Djibouti barigii horade inta ku dhalatay maahine inta timaada marka waraaqadaha la siinaya jugement wax leedahay loo mari jiray sida loo soo cadeeyo qofkan inuu muddo joogay in uu buuxinayo shuruudihii lagu qaadanayay waraaqadaha way kasoo gudubtay meelaha 80-90-nadii way kasoo gudubtay waxay noqotayba doon wax la isku siiyo la iskugu deeqabo in Cumar marku meeshay ninku doonuu siiyaba nationalityga amba Hargeysa joogo amba Xamra joogo amba Kismaayo ka yimaada uu siiyaba hadda way kasoo gudubtay oo waxa la yaab leh wadanka ka dhacaya ee laga sheekeynayo it could feel telefoon baa la isku siiya nationalityga Djibouti amba passport Djibouti halkaasay taagan tahay could feel ina lala hadlo leeraa ninka jooganaa service de nationalityga war qofka waraaqadahaasi waraaqadaha Djiboutina faray bay ka baxeen laakiin maalinta ay taladu wareegto amba anaku aan imaadnaa qaban wax alla waxa baasaboorraha ee dabada jooga oo naan nul wax alla wixii nationality lagu siiyey xaqdarrada ha maqlaan waan ka qaadaynaa waraaqada waddankana waxaan la kaashanaynaa ragga jooga nala jooga ee quwadaha waaweyn we put back siligii baan soo celinayna ha maqlaan inta joogta faray buu ka baxay waddanka in la soo celiyo inay wadanada waaweyn nala joogana caawiyaan wixii xaqad meesha ku jooga waraaqada la'aan ee illegal ku jooga ciduu doonaba ha ahaado inay wadanka ka baxaan dhulkoogii tagaan xaq ay ku soo galaan wadanka xaqna ay ku joogaan ta waraaqadaha taasan kaga baxay ta kale aad igu tidhi Caliyow intaanad gelin maxay ahayd inay
een su'aashii aad moogtahay aan ku weydiiyey waxaa jira xildhibaano badan oo iyagu moogtahay haddii moogtahay wadanno la aqoonsanin oo jaarkeenna baasaboorka jabuuti iyo heesaa iyo baacmushtir iyo dad badan oo baasaboorka iska iyagu ku kala goosho ku dhoofdhoofa baasaboorada la siiyey waxaa la yidhi dowladda jabuuti mar la weydiinayey waxay yidhaahdeen baasaboorradani maaha waa baasaboorro la isticmaali karo ee waqti gaaban oo dadkan baan u fudaylinaynaa dhoofka maadaama ay baasaboorro haysan markaasi baasaboorradaas aad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa kuwan iyagu la bixiyey ee la siiyey dad iyagu laga iibiyey waxaa jira kuwo la iibiyey kuwo lagu bixiyey sidaas iyo kuwo lagu siiyey maxay ahayd inay familiya ay bixiyeen ku dhow taliska ismaaciil cumar geele warqadaha aad ka hadlaysa la leeyahay waa in warqadahaasi wax kama jiraan laga dhigo waa kuwey marka ado horta waa in laisdul taago dib loogu noqdo waa su-aal fiican in qofkan dhibaataysan dadka nala jooga ee dhibaataysan ee qaxootinimo noogu yimiday jabuuti kusoo galay iyo xaq u leh uu buuxinaya shuruudii qaxootinimo inaa la siiyo ama cali cadaan joogo ama casaamaha joogo amba ubuq agteeda ubuqa joogo uu ha ahaadaan radagan walaalaheena yamantesoka ninkii buuxinaya shuruudihii qaxootinimo in la siiyo baasaboorkii qaxootinimada in la siiyo waa xaq in baasaboorka jabuutiba baayac mushtar lagu galayaa oo lacaga lagu dhiganayaa dabadda la yidhaahdo adduyada meeshay ka jirtaan ku sheega waraaqadaha jabuutina waad ogeyd cali ara markuu joogay qof waraaqadaha jabuuti dhayal ku helaynin muu jirin maantana qofaan haysan ma jiro fariibi ka baxa waan ud ogeyd maalin dhaweyd in lagu dhawaaqay waraaqada oo dhan baa la bedelaya soo maad ogeyn sax yes maxaa keenay markii aan dacwada u gudbinay adduunyada anidhi war waxaan lagu gudbayo oo dhan waa waraaqadihii jabuutiya la wala sito iyo adduunyadii pressure saareen ay yidhahdeen warda waa maxay waxaan nooga sameeya xeer iyo meel loogu yimaado waa laga soo gudbatiy oo ayaamoon baa lagu maaweelinaya dadka wixii waa la laabay in lacag lagu cunaa la doonayey lacagihii bay diideen adduunyada bank mondialka iyo baanakan amaha bixiya waa la laabay laakiinse waraaqadaha jabuuti anaa kuu sheegayo farihiibay ka baxeen waddan waraaqadihiisu faraha ka baxeenna isaga dhan baa faraha ka baxaya baritoon oo meel loogu hagaan lahayn marka raggan meesha yimiday inay waddanka leeyihiin iskuma haystaan laakiin waxay u haystaan inay yimaadeen ay ka xoolo dhaqdaan ay barina ka yaacaan laakiin intii lahayd ee dabada joogay waxaa la dhaha war caliyo nationalist baa too waa now ninka waddan kalaa ka naxa waraaqadaha inta la siiyeyna in laga qaado inta xaqdaro lagu siiyey weliba xaq in laga qaado nin baasaboor la siiyo oo ku baayac mushtarana waxaa xaq uga leh ninka yabaniga ee qaxootiga soo galay ee buuxinaya shuruudihii humanitarnimo inaan la siiyo marka anaku nimidna dhukan somoogi xeerar baa jira dariiqii baana nagu siiyey dariiq iyaka lagu siinaya maxay tahay waan dheereeyey waan kugu soo celiyey may sax may su-aashi kale insha allah cabdalla intaasi isku doonaya inaan ku weydiiyo maxaa sakiriye aad u leedahay hadduu ka qayb galo doorashooyinka isagu moogtahay waayayahay waa la iska ogyahay maxaad ku tiri su-aasha maxaad ku tiri hadalka horta aniga maa in cid kastaa ku odhanaysa horta warunoo xaqbuu u leeyahay waan in reer jabuutiya inuu doorashada ka qayb galo xaqbuu u leeyahay in uu dee shuruudihii la buuxinayay marka uu baxo inuu tartamo laakiin waad garanaysaayo wax prevision la ydhaaba jiro lasii sheego marka sakariye maanta ma la odhan karaa ismaaciil cumar buu doorasho ka badinaya mucaaradka oo dhan hadday isku tagaan siday uga badiyaan iyaa adagba haddii uu soo dhigi karo farsamayaqaanku waan ku tusi lahaaye doorashooyinkii ilaa 99-kii ka dhacay jabuuti 92-gii even ilaa maanta ka dhacaya waad arki doontaa magaca ina cumar halka uu yaallo inta uu ku helay iyo siday doorashooyinku u socdaan marka nin aaban meedaanka siyaasadda aanan jooginba kow aanan haysanba taageerayaal ilaa militan waa inaad lahaataay aanan haysanba laba aanan haysanba maaliyadda uu ina cumar haysto maanta iyo muwayeenga uu isticmaalayo oo kuwii dowladda oo dhana
runtii u malayna maayo anigu cali ahaan in uu soo dhowaanayaba laakiin kolley caqligiisuu qabaayo ilipabet wuxuu isleeyahay war meeshan waa la boobayaaye way sii kala daadanaysaaye adiguna lixdanka malyuun iska qaado baasaboorkaagana baritoole dadkana mid baan ogeysiinaya waad taqaanaa maa cali waraaba berigu baasaboorka celiyey ee doorashada ka qaybgalay muddo lix biloodaa lagu siiya inaad baasaboorkaaga celinaysid iyo in kale markay doorashadu dhammaatay buu iska noqdo baasaboorkiisii buu iska soo qaatay marka lixdaa bilood marka lagu siiyo waad noqon kartaa noolan kartaa waan ka noqday laakiin taasi waxaan ogeysiinayaa dadweynaha talabaad waxa weeye kulaahay in uu yahay inuu u tagaya meesha bukbaktisipe way caddahay inuu isku soo sharxayna bukbeeqdana bukbeeqda inuu badiyo maaha in laga badiyo isaguna wuu ogyahay reer jabuutina way ogyihiin adduunyaduna way ogtahay waan kugu soo celiyey cabdallah kusoo dhawow ninkan iminka zakariye meedaanka uu tegayo u leeyahay waan ka qayb galayaa waxa weeye waa inaad qaadatid maxay ahayd garoonka markaad soo gelaysid aad ku ciyaaraysid kubadda waa inaad diyaarsataa moogtahay dharkii lagu jijimicsanaya waxaas oo kale ma haysta taageerayaal ninkan liis electoral ma haysta ninkan maxay ahaydanay guddiga maxay ahaydanay moogtahay dhexdhexaadist ku ismaaciil samaystee uu kasoo qaatay nimanka maxay ahaydanay xisbiyada dhoolatuska beendeeda ninkan maxay ahaydanay maxamed cabdilaahi alaale ee darawalkii maxay ahaydanay ahaan jiray aadan roobla cawaale uu hoos fadhiya ismaaciil cumar geele 300 uu ka qaato oo kale nooc macaynkaasoo kale oo mucaarada oo hoos fadhiya ismaaciil cumar geele nimankaas ayaa yidhi beendeeduna way fadhidaa waxay ku jirtaa guddiga maxay ahaydanay isku dhafanay maxay ahaydanay dhexdhexaadinta maxay ahaydanay doorashooyinka bal ka waran ninkaasi waxaasoo dhan ma haysta doorashooyinkana ma ku leeyahay moogtahay nasiib uu kaga guuleystay ismaaciil waxa weeyaan ayaalo waa filim hindi alif leeda leeda weeyaan ma garanaysaa ninkan qandaraas ku qaataa boorka inay aydu iyo bisaaska soo gelin boorka marka qandaraaska baa loo birinayaa waa ina yaroo ma garanaysaa adeerkii bakiri soo gal meedaanka waan ku ceyboobee waxay la cararay ma jirtay ii soo gal meedaanka sidaad igu xalaalaysid waxa weeye horta siyaasadda markaad gelaysid base waana lahataa foundation oo layskama cararo uun cabdalla biri ma carari karo haddaan foundation iyo dad iga dambeeyaan haysan iyo ma garanaysa taageero inaan haysan oo pool baa la qaadaa waa la egaa halkay dadku kaa joogaan ta kale ninkaad la cararaysid waa nin asagu arbitrkii ah oo asaga wax sheega waasaan kuu sheegay prose verbaalka marka la sameeyo cidna lama siyaasiga loo geeyaa asagaa retush buu ku sameeyaa intaa intixaan ka dhiga waxaan haynaa annagu waxaan kuu sheegayo maa waxaan soo sanifay dadka ka shaqeeya dad badan baa nala shaqeeya oon ognahay soo retush ugu sameeyo ismaaciil nowis ogyahay warka aan sheegay inuu run yahay retush buu ku sameeyaa halkaa tan ka dhiga tan sidaan kala dhiga taasaa la socoya taasaa loo geeyaa qoladan lagu leeyahay whatever ku dhawaaqaa electionka inuu ismaaciil helay ismaaciil cumar wuxuu ka qaatay taariikh markuu tx badiyey soo ma casuusanaysiin si yaroo cadaaladda u dhacday waxay arkeen cabdiraxmaan tx inuu badiyey inay hadday cararaan laga badinayo way ogaadeen war waxayana systemka waanaan xirno iyo usnti inay ka badinayso marka way xiran iyo soddon nasiib waxay ku lahayd liistka liist electoraalka haysay oo wasiirkii hore yaasiyo carooday yaa siiyey baqbiqo bay u haysteen ragga fadhiya birayaashana rag iyo sn magaranaysaa niyadda ka ahaa bay ahaayeen marka ismaaciil cumar gille ilaahayna uu ogyahay isaguu is ogyahay inuu waxba helayn inuu meeshan xoog ku haysto ma cid bay ka qarsoon tahay kartideeda male cilmigeyga male qalad buu ku joogaa madaxweynaha iyo dadkii meesha u dhibay qaladkii la galay iyo weeyaan annagu waxaan doonaynaa haddaan sentideeda afkiga ku hadlayo inaan constitution radicala sameyno inaan constitutionka ummaddu ay samayso constitutionkan markii la sameynaya dagaalka fruitka waa lagu degdegay waxaad aragtay madaxweynaha wax kase la siiyey dadka ummadda ciisaha kamay fekerin beritoola tanay ninka wayna qabanaysaa waxay lahaayeen cafar kala carara madaxweynaha awoodo dhan wala siiya tiiba maanta haysata kolo mid baa lagaga takhalusay shalay cafartay ahayd maanta ciisa lagaga takhalusay cidna ma noola markaad wax samaynaysid markasta waxaa la eegaa inaad adiga kugu soo noqonayso waa haduu ilaahay wuxuu jecel yahay ninka cadaaladda ka shaqeeya oo constitutionka si xaqa loo sameeyo marka la leeyahay constitutionka laga dhigay dalka inuu ku dhilo madaxweynuhu iyaa loo daneynayay waxaa loo daneynayay xasan guuleed abtidoon ilaa u naxariistay jabuuti kuma dhalan haddii kale ma carari karo iyo ismaaciil cumar geele
marka ilaahu naxariisay aadan rooble iyo ismaaciil geedi xareed waxay u ogolaadeen yaan isweydiiyaa iyagoo dalkan ku dhashay iyagoo dalkan leh oo dalkan maanta waxaan aaminsanahay inay ka dhigi lahaayeen singapore inay ka dhigi lahaayeen dubai waataan ku wadno waa dal yar dalkan waxaa dhisaysaa $50 billion baa dhisaysaa jabuuti iyo disrigaasha natufelmat waxa kasta waa samaynay lacagtan waxaan soo amaanayna maha caaqaa haya caaqaa laga doonay lacagtan ma garanaysaa waxaan soo sharixi doona dhawaanta waxa weeye markaad wax samaynaysid waa inaad ilaahay sukugooy oo cadaalad u samaysid labadada ubad haddaad dhaxal leedahay si cadaaladda loo saro meel loo dhigaa kow tii lama samayn waxaa layidhi madaxweynaha wax kastaa baarlamaanku waa xamaamado awood male waxa wax ku bedelaan male madaxweynaha ma cambaareyn karaan meesha kama qaadi karaan marka faydada baarlamaanka jabuuti maxay tahay waxba maaha waxaa laga raa seexaweyna seexaan ninna uu soo doorto qabyaaladda ku yimaadeen waxaan doonaynaa meel ay ummaddu doorato qofkay doonayso ay iyadu la xisaabtamto hadda in cumar baa la xisaabtama islaantiisa amarka siisa wakani wasiirka magataqaanaa ee beesha gadabursi matela waxay ka tiraa igusoo noqon waaka reerkoogii tagay ka yidhi kii qaarka qaadan waaya raji ha la mariyo war waa naasiis meshu dadkan waa wala meersaneero lacagay barteen xoolay barteen lacagta haystaan adduunka ma haystaan say doonaan bay u dhoofaan halkay doonaan maraan nolol waxay haystaan yacni qayrmayani la filanayn dadkii reer jabuutina waxaad mooysaa 300 sannood ina hoggii qabriga laga soo faqay taas waa cadaalad darro waxaan leenahay kuwa baadhiga u tagay kimbeski ee sacabka utaay dirci la siinay kule amdafeer baanaayo iyo jist balaayo waar isla xushooda kulaalka yaa gaajoonaya inaadeerka yaa gaajoonaya kii sidiga yaa gaajoonaya war dalkan xaq buu rabaa ismaaciil cumar gelo mercenaire etoobiyu ka dhigay dalkan tplf tii baa dhulkan haysata 10 banka laga dhisay ayaalo dalkani waxaa balanshiismaa daarshaba lagu sameynaya ayaalo wax kale ma jiraan ayaalo waana sheegi doonaa waxaa lacagta dollarka waxaa lagu bedelo waxaa lagu bedelaa kuu sheegi doonaa waxaa lagu bedelaa waxaa la yiraahaa langodor lacagtu way badan tahay marka ashtayda langodor door maksim baa ku haynaysa $billions marka banaanka waxaa loo sameystay inaa lacagaa lagu safaysto banaan ma garanaysa maxay shaqa abuureen bal 10 bank si geeyo 100 shaqa may abuureen imsa ka shaqaysa banki 10 dalkan wuxuu u baahnaa basic necessity-gii agriculture in la sameeyo iziina dadku ka shaqeeyaan 2,000-3,000 ka soo baxa baa loo baahnaa saaridiinka maxay ahayd milixda maxay ahayd bankaraysa sibirka dalkan dhismo from scratch buu baahanyahay makii ay ka seexatay ee sarajooga ku hurda yaa leedi loogu noqosho sano wax dhaqanaysa maaha weligii cadaaladu kuma helin weligii ma badin marka waxaan leenahay reer dadka reer jabuuti ha footeenina kaarkana ha qaadanina iska daaya faa'idani ma taalo jesipolajenes kelgenes warshoomeer baa tahay 3 sano abaha yahuuda baa jifta aqalkoogi shaqaba waa weyday wuxuu yidhi shaqa abuur baa sameeyey boorka waa yoomiye telefoonka isugaa inaa loo yeero kuwii faamiga ahaana 7% kurasaanska uu sheegayo growth kuu sheegayo iyaga ka qaatay waxaad qisan in director oo aqoon lahayn oo boorka haysto $1 million salaar qaata per mois wuxuu ku mutaystay baskiile de la famille marka kobaca jabuutiyaashay taas loo farraqay marka election ma jirto waxaan caaqan ka socda ma jirto ha ii heesa nin maa nugu yimid xaqan california wuxuu yiri war maxaa doqman iga dhigay ninkan waa doqana u heesa lacagta uu nasiib udhigay wallahi been kuma sheegay adduu ku dhanba yaqaan waayay heesaha waa inaan marannaa yaan umalaynaya hadda siduu ismaaciil cumar geela shacabka jamhuuriyadda jabuuti xoolo wada si waa inaan wada heesnaa malaha aliyow hadda barnaamijkeenni intii si dambaan ku jirnaa shacabka jamhuuriyadda jabuuti waad u bandhigteen doorashooyinku in doorashooyinka ilaa maxay ahayd tii gaalka referendumka ilaa maanta laysdaba marin jiray la xadi jiray gaalka inay ka dhaxleen taliska maanta in mar walba maxay ahayd dastuurka jamhuuriyadda jabuuti shacabka loo diyaarin oo shacabka jamhuuriyadda jabuuti loo faa'iideyn laakiin shaar iyo suwaal layska toshay ah oo moogtahay ay toshaan moogtahay madaxweyneyaasha moogtay maanta labada madaxweyne jamhuuriyadda jabuuti isdhaafay in iyagu ay shaar iyo suwaal ay toosheen ugu eegyahay shacabka jamhuuriyadda jabuuti aad iyo aad baa loogu gafay halkaas waa maxay caliyo halka aad maanta adigu aad u malaynayso
lagaga bixi karayo dhibaatooyinkan maanta shacabka jamhuuriyadda jibuuti ka haysta xagga siyaasadda si ay u helaan doorashooyin maxay haadanay moogta xalaala oo xaqa oo si hufan u dhaca maxaad u malaynaysa xalku inuu yahay horta mid yar baan ka celinayaa kelmadda uu yidhi cabdalle ragga ciisuhu waxay kala carareeyeen afarta oo dictatorship ayna haddii toole controli kanabaas horta waxaan ku ogeysiinayaa ayaanlow dadka victimka ah jabuuti ee ku dhibaataysan maanta ee ku dulman ee xoolahoogii lagu dul cunayo ee la xidhayo ee la garaacayo ee la dhoofinayo waddanka laga dhoofinayo inta badan waxay u badan yihiin qoomiyadda ciisa ee lagu tuumayo inay wax haystaan waxaan taa kaaga dhigayaa waxaan halqabsi kaaga dhigayaa maanta haddii lagu weydiiyo amba cabdalla weydiiyo la weydiiyo waa nin beesha ka soo jeeda ciise oo maanta siyaasi oo weyn oo hadli kara muu jiraa beesha idila intaa leh aawe waxa jirayey muumin bahdoon waxaan haynaa cabdikariim aadan waxaan haynaa cabdikariim aadan sheer oo yidhi jabuuti waxay ahaan jirtay awarkii hore bisine iminka dhooqada dhimiskanaad ku arkaysiin bisine ahaan jirtay ayaan haynaa igu celi maxaa tiri see looga baxayaa dhibaatooyinkan maanta jabuuti jira ma kuwa doorashooyinkaxalku waa sidee doorashooyin xalaalasay shacabka jamhuuriyadda jabuuti helaan muddooyinkan dhow in ay dhacayso doorasho xalaali jabuuti ka dhacayso intaa ay raggan walaalaheyni taliska joogaan u malayn maayo sidaysa ku dhacaysaa sidaysa ku iman doontaa waa kow ummadda reer jabuuti oo bislaata oo ogaata in uu food xalaaloo waddanka ka dhaca uu yahay saldhigga nolosha inuuna ahayn uun warqad yaroo meesha lagu rido oo qof la doorto ayna ahayn marka ay foodku musuq maasaq gala amba corruption galana waa xanuun meel ka bilaabmay meel jirkaaga ka mida oo ku faafay doorashadiiba corruption galay xaq aanan ahayn la xaday xaqdarro loo sacabatumay muxuu keenayaa madaxweyne isaguna wasiiro wala corompiyo iyaguna maxay keenayaan directeerra qabiilhoodooda isaga kale muxuu shaqada soo qorayaa intii isaga ugu dhaweydu corruptionka xagga saru kaga soo bilaabmay ilaa waddankii oo dhanba oo adiga arkay shoomeernimadu halkay taagan tahay halkay gaajadu taagan tahay halka ay taagan tahay mustaqbal la'aanta waddanka ummadda haysata markaas ilaa dib loo noqdo oo la yidhaahdo runtii habeen dhaweyd waxaan ka qayb galay conseil national de transition uu cabdalla ka hadlayey runtii arrimihii halkaa lagu hadlhayay aad baan ugu bogay nin walaalkay ayaa igu soo casuumay oo yidhi war balkaalayo walaalkayow adiguna bal ka mid noqo runtii arrimihii halkaa lagu hayay ee lagaga sheekaysanayey raggii ay kasoo shaqeeyeen aad baan ugu bogay anigu taas oo timaada maahine waddankana u malayn maayo in muddo dhow laga farabaxayo corruptionkan iyo nolol xumidan waddanka taalla waan kugu soo celiyay dadka degan ay gaadhayaan 1 million waxa weeyaan mar walba waxaa codeynaya waa 100 iyo 150 waxaa soo codeynaya 50,000 baa codeysay 100,000 qof weyn haddii la eega inta qaan gaadhay la eegana 200,000 baa la odhan karaa marka nin 80,000 oo cod ah helay amba 100,000 oo cod ah helay iyaa waddankii siduu doona ka yeelaya oo xoolihii ummaddana ummad kale gacanta ka geliya ummaddiina ka cabsiinay marka maalintay ummaddu bisla war maxaa wadna xakumay 100,000 qofba ku doorateen annaguna 1,000,000 baa nahay
yeah constitution hadii la eego maba buuxin karo 119 qof dadka ay doorteen how can he could be a president in a wadan haye abdalla markaad eegtid waxa codeynaysa waa 120 iyo 130 iyo 150 weeyaan waxa codeynaysa dadka dhanba marka waxa weeyaan dadkii maba doorashooyinkii waa laga niyad wax doorasho la yiraado waa la naciba sababtoo oo doorashadu waxa weeyii marka ay taad arkaysid doorashada in ay qof moogtahay qofka soo baxayaad ogtahay doorashada ma gelisid waxaad leedahay dadka inta badan way iska seexdaan ma tagaan kaarka markay qaataan way is agdhigaan cabdalle hadaan kugu soo dhaweyn doonaa waxa la isku haysto doorashooyinkan la isku haysto iyo moogta arrimahan maanta aan ka hadlayna ka niqaashin waxa weeyi waa war waqtigaagu markuu ku gaaro adiguna walaalo shacabka waxaad u qaaday moogtahay ballanqaad marka inta ay gaadho shantaas sano dhameeyo waan tagi amba handii maxay haydanay aadani aad rabin doorashada soo galo oo si xalaal ah u sameynaynaa in doorta nacam waa wax simple dib ma leh oo lagu kala dhaqaaqayo laakiin waxaad arkaysaa meeshan in xooliyo wax ku jiraan in laga baacmishtari iyo waxa laga dilaaliyo in lacag ku jirto in daroogo iyo in maafiyaanimo ay ku jirto marka cabdalle waa kugu soo dhaweynayaa adiga saxada in aad adiguna maxay haydanay waa maxay fikirkaaga mustaqbalka iyo waa maxay waxa loo baahan yahay si shacabka jamhuuriyadda jabuuti ee doorashooyinkiiba haddii tanacay aan dib maxay haydanay aan loo soo noolaysiin lahaa oo si hufan oo moogtahay xalaala ay doorashooyinka waddanka jamhuuriyadda jabuuti uga dhacaan adigoo oo maxay haydanay u ana maxay haydanay fayeen sentideeda moogtahay guddiga moogtahay kala guurka qaranka waxa horta ayaa loo ka hadlayaa qaladka aan sameynay amba reer jabuuti amba dadka matale ay sameeyeen dimaba matalaane markuu ismaaciil cumar meesha u dhiibanayay afar adeer uu yahay u veruyeeyey jabuuti inay diidaan bay ahayd laakiin macal asaf dad calooshoodu shaqaysta oo mersaneera oo ninkasta matale oo cid kasta leh yaa iska ogolaatay bal waxaad eegtaa dalkaasi u veruyeeyey ilaa veruyeey partu waxa weeyaan waxaan wuxuu ku talagala wey waa system oo familiala oo inay wareegto oo si dhaxal oo kale ah inay wareegto yay sameeyeen laakiin waadiga arkay markuu electionku dhow yahay ciidamada waa la kadeedaa xarooyinka laga saaraa asagoo jabuuti ka fuuteeyeyba calsamici holhol la geenayaa uu kasoo footeenayaa meelo kale la geenayaa uu soo footeenayaa yani waa dadkii uun waxa footeenaya weliba cali wuxuu yihi 100,000 way ka yarin inta waayo dad baa footeeya 5-6 jeer oo ciidamada un kolbo meel la geeyaa kolbo meel waxaa la geeyay jabuuti lama geeye dadka sawira ka qaadi baa la yiraahay heshadaha la geeya waayo anugu she paglon corsos de cous waan ogaa holhol si loogu futeenayey waan ogaa si holhol loogu futeenayey marka ciidamadii ka fuutay jabuuti la keenaya holhol waa laga qaadayaa calti waa la geenayaa waa laga qaadayaa gubata la geenayaa war meel ay 10 qof ku nool liibal guleeyay 1,200 ka fuutay meel ay 5 qof galaan baa guleeyay 3,000 ka fuutay marka waxa weeyaan systemkani ilaa xasan guurdaan xarisay uu jiray war dadkani kuma iman maxay ahayd election xoro xalaala kuma iman oo waxa dadku rajbuto dhan ogyihiin haddaba sideen ku keenaa doorasho xolo xaraara ummaddoo kacdo oo tiraa enough is enough geelana dhaaf that's the only solution orina ma dhacayo xabad rasaasa ma dhacayo caaq uu baxsan cidna ma dili karo balama niqaaday cid uu dili kara male wixii la socday zakariya iyo maxamed jaamic iyo zeyl cabdigana kolkaaba orod waayo waxay geysteen ma qabsan karaan buwaar waxay geysteen ummaddan inay diidanta ay arki doonaan iyaga ka yaaci xoolahaaba orod doonaan saanu bixiyaa xoolihii aan xalay raggani xoolay wala haystaan raggani xoolihii dalka ummaddan ay lahayd ee gaajada lagu xukumay yaa haystaan war yaa please the sense card milyar yaa maqan dalkan minayaanti calanka qadan lamaanta dalka gali lahaa waxa weeyaan marka ummadda rajbuto waxaan lahay war innikum baa isxoreyn kara samada lagama iman karno annaku ombudoon tuunood suutiyaan annaku meel kastaan marnay meel kasta waan ilbaab kasta waan duqeynay meel kasta waan ogeysiinay dibtani lagu hayo xumaantani lagu hayo gaajadani lagu hayo waxaad aragteen biyihii nibu naga soo qaaday etoobiya waxaad aragteen kooraanka etoobiya naga soo qaaday waxaa soo dhan ma jiraysa hadday dowlad xaqa timaado innikaale waxaa xoolaha dalka soo gala macdabta dalka soo gala in innika nili qaybiyo wey ninka mas-uulkii ilaahay ee doorateen waa inay ninka nidhergiyaa laakiin macal asaf waxaad doorateen nin damiir lahayn oo weligiiba magaranaysa ma oranaye ee waxba ahayn oo magaranaysa dhulkaas ka meeraysan jiray dayda iska ahaa yo madaxweyne noqday marka
دبتا نفسيات قشين ويان نفسيات قشين معوتهاي قبيل قبيل بسكوريتين رير بسكورينا تاك هبحة دنيهن الراعة وبتكادري دونتين أي أوباهين سكول بأوباهين تع محايا هاي تختار بأوباهين وحن نجيري سيانس سيانس أسمى نيري سيا وارتلابي الله باتنسى نوضبو هاي محايا انتي أروني سلعا حولا عنو دبادة أصاري محود دلك أقلي وايان دوني ودنيا ياه حولا عصور نبو قلنا دلك لكن دلك نوكا وكا وكا شقيستاي دلك المجعله وانا ارك الساعة من دلك الجعل رومان دا ارن دلك يسوه دستي بلا دوية دا ارن تبالفتي تقيم بها هايين لكن دلك وين دستين وانتك ارك ايا انا عمر قيل محور دستي طبان قربان دستي امسا قبا كشقيس ماكس دادكو قردن ويومي ويومي تلفان الله ويرا ريتارمنت مالي تختار مالي قاجا هايسا جفادو انبا ماشا عفرا درو ياي يا حكومتا مشاردو دان ايقاي 8 مليون 3 مليون 4 مليون محاي قبطان ما نازال لكي شغيات مسارو خير دران كنين تلك الولاي ياي علميقيس حقو تاقين ياي معبرتي حقو تاقين ياي برقانية 8 مليون دفران جبوتي انت شقا ابور للموقتاي حدين نكا سوري جبوتي بغال كونوسي تي ديفيز انت قف واسديت قف يا سبولك سار لي مركا اينا قيل وحباك مقلين داتك سبولك ونور وحباك مقلين واروحا جوغنا مانتا اينا تكعدين peacefully الى طريق اوسو بحدين واروح لون دي من لما هلو ورهداد دوني سين مالنا القادين دالكين الريتا وردالكين كاريركين سومال لان بيالين درنا بيالين حمر بيالين دات با عايستا كاردان تيجي يا باسبورك يو عدن عايست وبري ايمانا كله مرمي وكاتير بادن هداد سكتنا تهدات كاسي دالك كوي دالما هدا ورقضا وسمانيا يكو وبتكوكو نام ورقضا وسمانيا مينوري مرك أساسا لا هاي داتكونا كعان أي مكان هاي سكان كدي ديانة اسمعوا عمر قلي واني شاشو قد دونتي واني قانو أوري ويري أمارا مايندن أمارا مايندن مس كعدي سام حاربا كايستا تي بلفت أوج على ووس الجود جيري شام بقولو كم بسي نكي نكي محايا هاي مالا زناوي شايف كي سوها واسلوي كي لكري مالا زناوي واني كيري عاسم ويلسي ودي مرك أساسا كغبح يا ولارك عيان لو فوت ماشي نينو كجرين فوت مجرو dalkeen asaas ku xirsano ee yar ma ku daraya yalo taa iyada codka ay lacag ugu galay and wadagtayo wadanadan aan joogno and lacag uskaga kuma gali kartid doorasho haddii aad ku gashina kuma soo bixi kartid lacag uskaga and wadarkaysa wadankeeni lacagti inta lacagta inta lagu uskaga ee lagu baabinayo doorashada and dadka maanta u saabtumaya xaq darida wala aqti ciyaalkooga lagu abuuri lahaa shaqo iyo mustaqbal ee maanta qaad uu lagu cunayo ee dar uu lagu hudheela lagu galayo ee fanaaniin lagu yaraayo ee lagu tumay ciyaalka 160,000 ee reer Jabuuti ee dhalinyarta ee Shomeerta wala aqti lagu sameyn lahaa shaqo iyo mustaqbal marka maadaama aad maanta u saabtumaysan lacagta inta leegna aad burburinaysan hortiinana lagu burburinay aanad ka haleen baritoola inta dabada u soo baxdan aan horanina shaqal aan banahaysa iyo biyaal aan banahaysa iyo in wadankii markuu roob daayo lacagti lagu qaban lahaa way ninkii maalintii ku tumanayay ee oran waayay war lacagtan ummada san loogu tumanayo wadanka u baahan hal galiyo ee ka aamuseen taasi waa taas waxaan kolon ku darayaa haddii tola ayaan low waa dhamaad taliska in Cumar haddii tola hadaad aragtid waan gaboobay iyo haddii tola waan duqoobay sagaale foodka markaad eegtid nin la soo doobay baa la keenayaa dadkii oo la leeyahay waa kaararka qaata kaalaya footeya hooya oo de si wax lagu qasbay oo kale hadar kaysa dabada oo laga footeynayo oo kalsooni la aan ba keentay dadkiisi lagu kalsooneyn in aad dad dabada iyo wadana kale iga footeynaa marka waa dhamaad hadii tole iyo taagan yahay in saasayhiina way muuqdaan Ismaaciil Cumar taliskiisu laakiin waxaan ku soo gunaanudaya waxay ku dambeyn doonta Ismaaciil Cumar dabadi oo kugu soo celi
way hay aadi aad badu ma tantihiin walaalaha iyagu ma ta aadi aad isku durtaagay qodobka doorashooyinka waxa rabaa inaan ku daro doorashooyinka ka dhaca wadanada jaarka haday tahay Soomaaliland waxa caawiya hay'ado iyagu jibciya qoomaha ka dhaxaysa in qof laba jeer ma codayn karo waxa loo sameeyaa biometric in dhahooga la eega qof marka mar qoran buu codayn kara doorashooyinkaas nimanka waxay ka caawin karaan in hadda doorashooyin aad haysatid maxay ahayd inay xalaala oo xora oo si fiican u fulo sameynayo laakiin kama caawin karaan walaalahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin barnaamijka maanta halkan nalaga qayb galay mudane Cali iyo maxayadeen mudane Abdullah shacabka jamhuuriyadda Jabuutina aad iyo aad baad xaqiiq maxayadeen ugu tasaaleysiin aanad maxayadeen u gulaanaysiin una dhiirigelisay aniguna waxaan ku darayaa oo leeyahay shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ha ku fikirin oo qur'aatay in aan magac yeesho oo maalqabeen noqdo taajir noqdo waa inaan maxay haydeenay aan noqdo wasiir in maxay haydeenay maxaan wax xelo in aan noqdo fanaan oo abii hooyo ku heeso abba og maxay haydeenay wax maanta jira iyo wax soo socda abba og maxay haydeenay adduunka wax cirka iyo dhulka wax jira nima noqonayso moogtahay nolol aad u baahan tihiin in ama moogtahay nin walow la jibuutiye gabar walow la jibuutiye iyagu maskaxdu ilaahayse wax ku soo saaraan horri xor ay noqdaan markasta ay dhalinyarta banaanbaxaysana halkan ay banaanbaxayaan waxaan leenahay kuwada way dhiirigelinaynaa laakiin hankina waxaan leenahay siduu u yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Barqad Doctor Kenu hankinu waa inuu dhaafaa shaqo ninka aad shaqada weydiisanaysid waa ninkii bilaa shaqada kaa dhigay waa ninkii bilaa mustaqbalka kaa dhigay waa ninkii waddankaaga burburiyey waa ninka raba markii shanaad mar lixaad iyo mar tobanaad raba inuu xukunka sii fadhiyo oo kursigaasna ursada xoolo adigana kaaga jeesi bilabii bila quraan ka dhigay marka waxa weeyaan xurriyad weydista xor weydista ilaahayna tala saara gacantana moogtahay moogtahay gacmahaana isqabsada insha Allah waxa ay rajaynaynaa shacabka jamhuuriyadda Jabuuti in ay helaan xurriyadaas ay isku wada taageen marweynaya mudanayaal walaalaha iyagu ku xiran Sahan TV aadi aad baad u mahadsantihiin waxa ay dilaanahay TV gani waa TV idinka idii sameeyay si aad u heshaan maxay haydeenay dog iyadu maxay haydeenay caafimaad qabta inuguna aad guriyihiina amba maxay haydeenay magaalooyinka degtiin aad inuguna dooda aad qaadaan falaqaysaan la fogurtaan si loo heli lahaa xal waara oo shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ay ku helaan halka aan u raadinayna xurriyada aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta aan dib hawada ugu kulmi doono waxay leeyahay isma dhaafno waa mahadsantihiin mudane Cali aad u mahadsan yahay مدن عبد الله نادي اد ما تيق ودي سلام يا لبدين بون علي وانكو سلام علي يا يالا ثانك يو بون سلام ثانك يو لك غوب والبا يو غوب كاستبا كو خدنو تلفزيون كا عالمي جه سهن تي في اوغونا كالاي ورر كو فن سهن تي في دات كايس كالاي هلكني وا تلفزيون كا عالمي جه سهن تي في